Todobaadkan waxaa magaalada New York ee dalkan Mareykanka ka socday shirka golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay oo ay ka qayb galayeen guud ahaan dalalka caalamka. Soomaaliya waxaa uga qayb galaya wafdi uu horkacay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Wafdigaas waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar. Yuusuf ayaa shalay markii ay soo ilaatay khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aan kula kulanay hoteelka uu ka degan yahay magaalada New York. Waxaana wax ka weydiinay in uu warbixin guud naga siiyo shirka iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Waxa weeye shirkan waa shirka golaha guud ee qaramada midoobay oo sanadkiiba mar ay isugu yimaadaan hogaamiyaasha caalamku. Waana madal adduunka oo dhan, dal waliba uu cod ku leeyahay, 193 dal ayaa isugu yimaada. Mid waliba waxa ay la tahay iyo arrimaha caalamka sida uu arko iyo dalkiisa sida uu arko ayuu ka waramaa. Marka waa fagaare caynkaas oo sanadkiiba mar la isugu yimaado. Annagu waa kasoo qayb galnay wafdiga Soomaaliya, waxaa hogaaminaya Ra'iisul Wasaaraha Xasan Cali Khayre, waxaa ka mid ahaa aniga ka mid ahaa, waxaa ka mid ah wasiirka difaaca, waxaa ka mid ah wasiirka qorsheynta, waxaa ka mid ah wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Stockholm, Sweden, oo maadaama uu hore uga shaqeyn jiray halkan oo danjire ku-xigeen uu ka ahaa, aan u keennay inuu gacan siiyo danjiraha cusub Abuukar Baale, Abuukar Cusmaan. Marka sidaas ayaa tiimku ka koobnaa. Waxaana halkan aan ka qabannay in shirka golaha guud ee qaramada midoobay uu Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ka jeediyo khudbad ka waramaysa waaqica Soomaaliya, horumarka ka jira, culayska saaran, dhibaatooyinka jira, kuwii laga soo gudbay, iyo caalamka kale sida ay Soomaaliya wax u aragto khudbad ku saabsan kaalinta haweenka. Ayuu si gooniga uga hadlay oo si qurxoon uga hadlay. Marka khudbaddaas ayaa ugu muhiimsaneyd. Waxaa laakiin iyaguna muhiimad weyn leh in aan horta waa mari dhageysanay khudbadihii caalamka oo halkan ka jeedinayay oo dal waliba jeedinayay oo madaxweynayaashoodu hogaaminayeen, qaarkood boqorra hogaaminayeen, qaarkood ay Ra'iisul Wasaareyaal hogaaminayeen, qaar badanna ay wasiirada arrimaha dibadda hogaaminayeen. Waxaa iyadana dheerayd oo gooni ahayd oo dhaqanka madashaanba ka mid ah in fagaarahaas toddobaadkaas New York la isugu wada yimaado, in gooni gooni wixii dana ka dhexeeyaan ay isu arkaan. Marka dowlado badan ayaan aragnay, waan isqaybinay. Qaar badan Ra'iisul Wasaaraha ayaa arkayay, qaar kale oo badan aniga arkay, qaar kale waxaa arkay wasiirada qaar. Marka tusaale ahaan Ra'iisul Wasaaruhu, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia, madax sare oo ka tirsan dowladda Mareykanka, wasiiro dhowr ah oo wadamo kala duwan ah, Ra'iisul Wasaarayaal iyo madaxweyneyaal ayuu arkay. Aniguna sidoo kale waxaan la kulmay wufuudda qaarkood ama wasiiradooda arrimaha dibadda qaar uu madaxweyne Ra'iisul Wasaaruhu arkay Ra'iisul Wasaarayaal kale, amaba kuwa aan wafdi aan cid kale la kulmin oo wasiiradooda arrimaha dibadda aan la kulmay. Dalal aad u fara badan ayaan la kulanay. Dalka xiriirka dhow naga dhexeeyo ee Turkiga, madaxweynihiisa ayaa ka mid ahaa madaxdii lala kulmay oo Ra'iisul Wasaaruhu la kulmay. Inta badan aan la soconay wasiiradeennu shirkaas. Marka shirar noocaas ayaan galnay, dal walba wixii kala dhexeeya ama dhibaato ah ama wanaag ah ama codsi aad u jeedinayso ama isagu kuu jeedinayo, sababtoo ah Soomaaliya dadka qaar waxay u arkaan Soomaaliya inaan dana laga lahayn, laakiin waxa weeye dalal badan ayaana goobayay oo cod nooga baahan qaramada midoobay dhexdeeda, ama waa dalal doonaya inay galaan golaha amniga ee qaramada midoobay, ama waa dalal guddiyada kale ee UN-ta ama qaramada midoobay u doonaya inay xubin ka noqdaan oo loo codeeyo. Marka dalal badan ayaan raadinayay oo ayaguna soo dalbaday oon la kulanay. Dalalka qaar arrimayna la socodsiinayeen xogaalnimo, qaarkood annaga ayaa wada hadal la lahayn.
وزير كارمه دبده قدر يا رجني وزير كارمه دبده إمارات كعربته يا رجني وزير كارمه دبده سعودية أيان بلسنا وزير كارمه دبده الكويت أيان سرقني وزير رب بدن أيان سداس كو رجني مدحونيال أيان رجني وزير كارمه دبده إثيوبيا مانتا أيان وذفرني وزير كارمه دبده كينيا كنجيبوتي سداس أيان دلك درسكاه دلك أمسهم عيد مدو كجوجان قرمه دبده أوركا إن ميلوغا أفريكا ودونا وزير وحاسو آليكا تاقنيد عودكا صوماليا إيه قولها أمانكا إيه قرمدا ميدوبي أيضا الله آنين أيوه قولنا دي قرمدا ميدوبي أي صوماليا كلهايد أو آن لبيحن أرنتا أيضا محاكا جرا صوماليا وحيابا دانا أيو عدد لاده قولنا دو وحول بما ساميسو وحيابا أي ساميسا وحبين نماذا لعكتا إن لغو بحيو إن marka waxa weeye waxyaabaha qaarna way saameysa qaarna ma saameyso waxyaab badan ayaan ka codayn karnaa oo codkeen ka dhiiban karnaa in dawladda badan in wayna weydiisteen codkeena in lacagna la kuleeyahay macnaheeduna ma aha inaan in codadkeen iyo ka samarnay ama iska dhiibnay lacagta waan iska bixineyna waan codeynayna gudi walbana waa oo ka tirsanahay iyo xubinimadeena waan ku codeynayna marka marka la joogo meeshan qaramada midoobay marka la joogo 193 dal ee fadhiya waa isku cod dalka dhowr iyo toban kun oo ruux dadkiisu ka kooban yahay iyo dalweynaha shiinaha adduunka ugu tirada badan waa isku cod dalka adduunka ugu dhaqaalaha badan iyo kan ugu saboolsan waa hal cod iyo hal cod marka dalalka adduunku way siman yihiin halkan marka la joogo marka waliba la joogo golaha guud ee qaramada midoobay oo san looga soo wada qayb galay waxa lagu kala duwan yahay golaha amniga marka la tago ayaa jira shan dal oo joogto ah iyo inta kale oo mar walba labadii sanaba mar soo gala iyo shantaas dal oo leh cod diidma qayaxan ah marka golahan guud waa golo loo siman yahay waa golo loo dhan yahay waa golo loo siman yahay isku cod la yahay sidaas ayaynu ku dhacdaa in codadkeenna dal badan weydiistaan badana yuusuf waxaa weli taagan khilaafka u dhexeeya wadamada carabta waxaa la kulanteen wasiirrada carabta dibadeedada dalalkaas waxaad nooga sheegi kartaa halka ay Soomaaliya ka taagan tahay khilaafkaas halka ay ka taagan tahay Soomaaliya waa halka ay hore u sheegtay waa ka dhaxdhaxad in Soomaaliya ma doonayso dadka walaalaha ah ee khilaaf ku dhaxmaray in ay ku biirto oo ay group gooni la safato group kalena ay weerarto Soomaaliya waa dal madax bannaan waa dal isaga tiisi haysato waa dal dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo abaaraha uu ka soo kabanayo oo soo maamulay oo asagu hadda dib isu soo fahmaya dib u heshiin badan ay socoto horeyna u dhacday ma aha dal u diyaar ah inuu hadda ka qayb galo khilaafaad dalal kale ka dhaxeeya inuu dhexboodo oo kaalintaas u ciyaaro wuxuuna ku taliyay kuna talinaya in dadkaas walaalaha ah wada hadal arintooda ku dhameystaan laakiin marnaba annaga aanan qayb ka ahayn culadaas marka Soomaali taas ay ka taagan tahay dawladda Kuwait oo dhexdhexaadin ka wada ayaan wasiirkeeda arrimaha dibadda xalay saragnay kulan qaadanay kaalintaas Kuwait ee dhexdhexaadnimada ah maarta ay doonayso inay ku dhexdhexaadiso wadamadaas u kala dab qaado ayaan anaguna taageersanahay qaybna kama dhihin colaadaas kulligoodna waa dalal aan saaxiibnahay oo xiriir qoto dheer naga dhexeeyo dalalka Masar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar intaba xiriir fog ayaa naga dhexeeya haba sii kala weynaado xiriirka nagala dhexeeya dalalkaas mudane waxaad wax ka hoggaamiseen shir ay ka qayb galeen dalalka deeqaha ama dhaqaalaha ku bixiya ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ku sugan shirkana waxaa la qabanayaa xilli la sheegay in uu yaraaday dhaqaalihii ciidamadaas ku baxayay arinta ayada wax ma nooga sheegi kartaa dhaqaale maaha waxaan u maleynayaa ula jeedo lacagta ku baxda ama ay ku shaqeeyaan ciidamada amniga midowga Afrika ee waddankeena jooga AMISOM lacagtaas hadda kor ayaa la dhimay haddana xilliga ay ku eegtahay midii ku sii xigtay ballanqaad weliba waxa lama wada hayo marka walaacas waa jira wadamadaas ayaa doonayay inay lacagtaas dalbadaan dhibaatada lacagtaas hadii aan la bixin ka imaan kartana ay sii sheegaan annaguna dawladda Soomaaliya haddaan nahay AMISOM waan taageersannahay waanan la codaynay oo in maaragtay codkan waan ku darnay in dalalkaas
خرشك وجبحة عيدا كاس خرشك كوبحة أمسهم إن دغ بحياش أمدلك هنتدى له وحبيحيا أي بحيان مركا تاسوا ميدان تاجر سنة هاي ونرجعيننا أنت النقل بقى عيدا كان يبان لسنة إن أنت عيدا كانوا اسميو إن أمسهم أي سيجو قدون تو مربع قيب مربع عيدا كانوا أنتوا لوري كرو كلوري جو أي كسب بحان سوتها وضن كوبحة وعيدا حوج دلك الصوماليات يعيد مدى بوليسك مركا يجلس أيام ربنا إني أمنجا سترتيب ترتيبة ولوري جان هدي أبي هذا وضل كان وسكوف اللادو ساعات وزير مدحوينها ضل كان مرايكن كدونالد ترامب وحاول لكل مي مدحك السعودي وضمد قاردة أفريكا صوماليا كما أيضاً قيب قلين أريتها محل وصب بينيا وحن كوشيقيا إن هل كان شرارك كدعا يا ماءها شرار كوبان ماها شرار آد يا آد أفر بضان أيا كدعا يا شرارك سو قارنا أفريكان هان لو تغيو قارنا ودن ودن لو تغيو إن أيا سعودة إسلا لابد دولدود هل دولد أيا لغي يابا وان حرير لالين هاي إن رئيس وزاروهن الرئيس وزاروه دا لكلمو أنا أولا وزيركو دا رميها دي بدا لكلمو إسكو مرنا إداعيان لبا سكولان أما وقتي إسكو حيقا إداعيان مركا أنا وإنتو كولان ماشان كدع دايو لن يمد والبا يوحو أها كومود شيكرو إن وكومانيال فني أيا كدع ماشان تضبات كاس قديس مركا رئيس الوزارة حسن وحن كوشيقيا وصومالي متالية إنو كقيب قالي عشاء وسمير مدحوينها مريكنكو دونالد ترامب ان ام رئيس الوزراء مرودي سو اي كقيب قالين لو مرتقاداي ان اي سو اركن ان مدحدا كلي مريكنكا اي سو اركن وان كو حقيجين كرا مركا ان كولما غارا اون مريكنكا لا لهينا رئيس الوزراء هوغامينيه او وي قبسومين وها تهي وزيركا ارمها ديبدا اي سوماليا سوماليا انا غوان عاد اي كقادتي خلافكا او دخهيا ودمدا عربتا حساهاتي وها سو بخايا دعفرور اما هادلا كسو ييريا مامول غوبلديدا كوا او هيشيسي غوني ان لاغلايا هادلانا كا اورنيا هلكا اي خلافكا كا تاغان يهين ارينتا ما حد كا اورنيسا ان دلك سومالي وا دل دستور له وا دل دولت له وا دل دولت غوبلديا له وا نظام فيدرالا ان دولت كستا يو ان هيئات كستا او دلك سومالي كترسن ان كالين اي لهدهي ان ماركا اي جوجتو خيريركا ديبدا ماركا اي جوجتو ارمها سوودالكا ايميجريشن كا ماركا اي جوجتو لعاغها ماركا اي ارمها جوجتو دفاع ماركا جوجتو دلك سومالي دستوركيس سيدو قريو وها ان اوداس له اما مسؤولياتاس له ان دولتا فدرالكا هي اسكله ان وخي كوسابسن ان هير غوبل او دولت غوبليد اه oo ku saabsan kobcinta dhaqaalaha deegaankaas amniga deegaankaas ee horumarinta deegaankaas ee dowlad goboleedka ayaa iska leh marka waxa way dalku sidaas ayuu kala qaybsan yahay fowdlana ma aha qofki isku day inuu asagu fowdlo ka dhigana hadii taas waa meesheeda laakiin waxa way dalku fowdlo ma aha waxaana loo baahan yahay dadkeena Soomaalidu inaan soo aqal celinno waxa loo baahan yahay inaan iskaashano waxaan loo baahan yahay in la tashado go'aamada waaweyn waxa loo baahan yahay hadii talada qaar aan la iska qayb galin in la xusuusiyo oo laga wada hadlo oo la istoosiyo laakiin dalku ma noqon karo dal 15 isteerin leh ama 6 isteerin leh oo dowlad goboleed waliba dawladda rabta ay xiriir la gali karto ama dalka rabta dagaal ku qaadi karto ama in nabad la gali karto ma aha dalku wuxuu leeyahay hoggaan madaxweyne farmaajo ayaa hoggaamiye wax wuxuu leeyahay xukuumad rais wasaaraha ayaa maamula baarlamaan ayuu leeyahay laba aqal ka kooban laba gudoomiye ay kala leeyihiin intaas ayaa federaal ah dowlad goboleed waa qayb weyn oo wadanka kamida mas'uuliyadeeda ay leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedku iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka deegaanku waxay leeyihiin awood ay leeyihiin iyo mas'uuliyad u gaar ah laakiin awooddooda iyo mas'uuliyadooda kuma jirto caasimada shisheeye in inta tagaan ay dawladoodi mucaaradaan ay dawlado kale ay go'aamo ay la gaaraan iyo heshiisyo taasna ma ahan wax martay qarannimada Soomaaliya u turaya ama u daneynaya ama dhisaya ma ahan waxaan u baahanahay dhexdeena inaan iska wareysano Soomaaliya hadaan nahayna aan hal cod
مسؤوليه عدي لو ديبو ان يودا اي اولادahay ان looga dambeeyo aya wanaagsan ان taas ayaana aniga raygii taladeed u tahay ugu dambeyntii wasaaradda arimaha dibadda ee aad madaxda ka tahay maxaa ay ku soo kordhisay dawladnimada Soomaaliya muddadii ay dawladan cusub jirtay ان arimaha dibadda ma ahan maaragtay ان warshad yar oo inta la dhiso maaragtay wixii ay soo saartay miiska la soo saaray ma ahan ان waxa weeye in xiriir wanaagsan oo dhow dalalka dariska la la yeesho in xiriir wanaagsan oo dhow la la yeesho dalalka caalamka ee danaheenu naga dhaxeeyaan saaxiibtinimada leh waxa weeye in dalki khilaaf naga dhaxeeyo khilaafkaasi inuu san culad iyo dagaal tagin hadal lagu xaliyo in laga shaqeeyo oo xal loo raadiyo waxa weeye in saaxiibo cusub loo yeelo dalka waxa weeye in lagu matalo magaca Soomaaliya iyo sumcadda Soomaaliya shirarka caalamiga ah waxa weeye arrimaha caalamka ka socda go'aanka laga qaadanayo inuu ahaado go'aan madax banaanidaada iyo danahaaga muujinaya ee aanu noqon go'aamo maartay dad kale u daneynaya ama dalal kale u daneynaya ama maartay dib kale ku abuuri kara adiga marka xirirka dibadda waxa weeye siyaasada dibadda waa wadanka dhan sidii looga iibin lahaa dibadda waxaan u maleynayaa ان qaramada midoobay xirirkan la leenahay dalalka saaxiibada ah ee dariska nala ah ee ciidamadoodu ay ku dhimanayaan wadankeena si ay dawladeena u daafacaan iyo nabadgelyadeena u daafacaan xirirkan la leenahay xirirkan la leenahay dalalka khaliijka ee saaxiibada annahay ee xirirka qotada dheer naga dhaxeeyo iyagu is khilaafsan ee hadana aan anagu qolo walba xirirkeedii la wadno marka la fiiriyo dalka Turkiga ah strategic xiriir ah naga dhaxeeyo xiriirka aan la sameysanay iyo meesha uu marayo xiriirkoodu marka la fiiriyo dalalka galbeedka ee gacanta nasiya xiriirkeenu meesha uu marayo marka la fiiriyo dalalka muhiimka ah ee adduunka xiriirkeenu aanu badnayn sida aan hadda u bilownay ama Shiinaha ha noqoto ama Ruushka ha noqoto ama India ha noqoto oo xiriir weyn aanu naga dhaxeyn jirin sida aan u bilownay marka la fiiriyo muwaadiniinteena dhibaatadu ka haysata dibadaha sida aan ugu istaagnay xuquuqdooda oo ama Itoobiya maxabiistan ka soo celinay faraha badnayd ama kuwa India aan rabnay inaan hadda heshiiska la soo galnay ee aan doonayn inaan ka soo celino iyo dalal kale oo wada hadalno socdo marka la fiiriyo kaalinta firfircoon ee aan ka qaadanayno urur goboleedyada sida IGAD iyo AU iyo jaamacadda Carabta iyo ururka qaramada midoobay ee adduunka dhan ee xubnaha ka yahay kulligood hadda ka soo qabo waxaan shir ku lahayn IGAD anaga ah wasiirada arrimaha dibadda caasimadda dalka koonfurta Suudaanta koonfureed waa Juba waxaan u tagnay halkaas waxay ahayd dhexdhexaadinta kooxaha isku haysta ama arrimaha qolyaha colaadu ka dhaxeeyso ee dalka koonfurta Suudaan dawladdu sidii taageero loogu muujin lahaa looguna muujin lahaa in ay dhinacyada kala duwan wada hadlaan oo xabada la joojiyo oo qaxootiga la joojiyo oo dowladnimada la adkeeyo koonfurta Suudaan kaalin ayaan ku leenahay wafdi ayaa hadda loo diri rabaa dhowr dal ka kooban inay dhinacyada qaar la soo hadlaan wasiir dowladheena ayaa ka mid noqonaya oo haddana halkan ku go'aaminay marka arrimaha dibadda xiriirka laga keenaya waxa weeye wax waqtiga dheer ah weeye waqtiga dhexe weeye wax maartay bil iyo laba iyo saddex loo tirinayo natiijada dhashay ah ma ahan laakiin runtii guulo aan gaarnay oo qaarkood aan banaanka la soo wada dhigi karin way jiraan oo wadamada qaar aan la gaarnay dhaqaalaheena iyo mushaaraadkeena hadda socda inkastoo qaar gudaha laga soo saaro qaarna waa qaar xiriir iyo saaxiibtinimo lagu keenay oo dalalka qaar ay gacan ugu siiyeen oo liba qaarkood ay kordhiyeen inta ayna siin jireen marka xiriirka arrimaha dibadda waxaan u maleynayaa inuu dariiq wanaagsan saaran yahay insha Allahuna horan uga sii badin doonaa aad iyo aad baan mahadsantahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wareysiga gaarka ah ee aanu la yeelanay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo aan kula kulanay xarunta qaramada midoobay ee magaalada New York ee dalkan Mareykanka tan iyo kulantida iyada dambe sidaas iyo nabadgelyo.